sheekooyinka carruurta lilaahi iyo laqdabo. diyaariye daawuud nuux maxamed. ayaa waxaa jirtay hal ka dhexaysay libaax, jilbis, dab iyo lilaahi iyo laqdabo. kulligood hasha waa wada ilaashan jireen maadaama ay ahayd hasha keliya ee ka dhacda wax xoolo ah. libaaxu wuxuu ku qaybsanaa inuu hasha dugaagga ka ilaaliyo. jilbiskuna hasha waxa uu ka ilaalin jiray halaqa oo dhan. dabku wuxuu hasha ka ilaalin jiray dhaxanta. biyuhu waxay hasha ka ilaalin jireen haraadka. laqdabo wixii col ah ayay hasha ka ilaalin jirtay. lilaahi inta ay hasha listo ayay caanaha lixdooda u qaybin jirtay. sidoo kale lilaahi hasha waxay ka guri jirtay shilinta, takarta iyo kafanaha. iyaga oo sidaas heshiis ku ah ayaa waxaa dhacay jiilaal. hashiina waa gurtay oo caano yeelan weyday, iyagiina aad ayay u gaajoodeen. arrintii markii ay sidaas noqotay ayaa laqdabo waxay damacday inay hasha keligeed cunto, shantooda kalena isku disho iyadoon cidna sirteeda garan. maalintii dambe ayay laqdabo jilbiskii u timi oo ku tidhi, jilbisow, libaax hasha lama wadaagi karnee caawa marka uu seexdo qaniin ha dhintee. jilbiskiina waxa uu yidhi, waa hagaag, igu hallee. waxaan kaa ballan qaadayaa in libaaxu goor dambe oo caawa ah afka kala jiido. fiidkii goortii la seexday ayaa jilbiskii libaaxii boqonta dambe goostay. markaas ayaan la soo rogin oo markiiba meeshii ku qurbaxay. labadii u heshiiyey maahane intii kale ayaa u timi oo tidhi, allaha u naxariisto, jaalkaya hasha bahalaha nooga celiya buu ahaa, iyaga oo moodaya in tii alle u timi. laqdabo misna waxay u timi jilbiskii oo ku tidhi, war hooy jilbisow, roob baa soo socdee, orodoo burkaas cawska ah ka gal. jilbiskii inta uu isa sii daayay ayuu burkii hoosta ka galay, isagoo ugu mahad celinaya
digniinta isagoo uga mahadcelinaya digniintay siisay. markaasay inta dab u tagtay ku tiri dabow, jilbis waa kan burkaas ku jiree ku gub, aan inteena kale hasha qaadanne. isagiina taladii waa ka yeelay oo kiyo warmooge ah ayuu burkii ku gubay. ayaantii dambe ayay laqdabo biyihii u timi oo ku tiri, biyow inta dab nool yahay gaajo ka bixi mayne, idinkaa bakhtiyin karee naga bakhtiya. biyihii dabkii oo iska wahwahleh bay ku soo rogmadeen oo raad tireen. laqdabo intaas kuma joogsane, lilaahi iyo biyihii bay haddana isugu yeertay oo ku tiri, biyow idinku toga soo qaada, aniyo lilaahina hashaan soo kaxaynaynaaye. biyihii markii ay toggii ku dhaceen bay iscelin kari waayeen, dabadeedna toggii ayay sii raaceen, dib dambana looma arag. hashii waxaa u soo haray lilaahi iyo laqdabo. laqdabo waxay ku tiri lilaahi, iyadoo damacsan inay hasha gadaal ka soo juqayso si ay lilaahi ugu durduriso, lilaahiyey hasha hoggaanka u qabo, anna gadaal baan ka soo eryayaay. lilaahi markii ay hasha hoggaankeedii saa u qabatay ayay laqdabo hashii dib ka soo juqaysay. markaas ayaa hashii inta haraati isla kala jiiday laqdabo beerka goysay. halkaas ayaa laqdabo ku ruux baxday, hashiina lilaahi ayaa u hartay. ereyada adag: laqdabo khiyaano, sir; lilaahi daacad, sirlaawe; shilin waa hal yar oo guduudan oo xoolaha iyo wixii la mid ah inta ku dhegto dhiigga. bahal yar oo guduudan oo xoolaha iyo wixii la mid ah inta ku dhego dhiigga ka jaqa. gafane shilin weyn oo cad. takar bahal yar oo haada oo xoolaha iyo wixii la mid ah ku duldega dhiiggana ka jaqa. jilbis halaq madow oo qaniyadiisa aalaaba loo dhinto. halaq bahal hoose. dulucda sheekada: nin gardaran ma guulaysto. god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonta ma ogide. sirmaqabe allow sahama.